Komishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta 209 goobood oo ku yaala gobolka Togdheer ka bilaabay qaybinta kaadhadhka codbixiyaha doorashooyinka Soomaaliland oo 30ka bisha May la filayo inay ka dhacaan dalka. Mas'uuliyiinta Komishinka doorashooyinka madax ka kala socotay saddexda xisbi qaran maamulka iyo taliska ciidanka booliska ee gobolka Togdheer warbaahinta la hadlay ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iideystaan muddada kooban ee ay socoto qaybinta kaadhadhka codayntu. Maanta waxaanu halkan shirkan sharciyeed aanu qabanno aanu ku bayaaminaynaa inay bilaabantay kaadh qaybintii codbixiyaha ee gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Muradajeex iyo Awdal oo ay si rasmi ah uga bilaabantay gobolka Togdheer 207 goobood oo dhammaantood ay si fiican ay u shaqaynayaan. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wax dhibaato oo ka jiraana aanay jirin, goobuhuna ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay dadku is abaabulaan saddexda maalmood ee kaar qaybintu socoto, in dhammaan bulshada ay u diyaar garoobaan oo goobaha ay ka qaataan kaararkooda. 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taallaa. Muxuu ahaa kaar qaybintii? waxa weeye saddex casho waxay oolaysaa sida ka warhaysaan goobahaasay oolaysaa. Muxuu ahaa 209 goobood, saddexda casho markay dhammaato, 7 cashona waxay oolaysaa xarumaha degmooyinka sida degmada Burco iyo Oodweyne iyo meelo ka mid a degmada Buuhoole. Marka waxaa la rabaa saddexda casho weeye saddexday oolaysaa goobaha oo dhan ay oolaysaa. Hadhow intaanay idin ku dheeraano qofku aanu Burco usoo doonan amba u doonan muxuu ahaa Buuhoole amba u doonan Oodweyne, saddexda cashoha laga faa'iideysan leedahay. Dadku ha ka faa'iideysteen kaadhadhka, ha qaateen qaadashada kaadhkuna waa qayb ka mid a waajibaadka qaran. Waxaa u baahan tihiin maanta haddaad rabac tihiin inaad ku doorataan kaadhadhka aad qaadan doontaan xildhibaano gola deegaano magaaladeedii qurxiya. Waxaad u baahan tihiin inaad ku doorataan kaadhka aad qaadan doontaan xildhibaano baarlamaan oo markay soo baxaanaan gobolka Togdheer ka guurinay gobolka Togdheer la deganaadayda la dareen ahaada. Maanta ayuu qofka muwaadinka jaanis haystaa kaadhku, waa midi laba af laho. Dee marna ninkaa doonaysa ee aanad rabin baad ka codaynaysaa, marna qofkaa doonaysa aad ugu codaynaysaad ku soo saaraysaa. Markaa rasaastaada labada wax qabanaysaa, ha iska khasaarinina. Xisbiyada iyo way ka midaysan yihiin komishinka iyo maamulkuba in kaadhka la qaato. Waa waxaynu wada leenahay, waa waxaynu ku wada codaynayno, waa waxaynu ku soo saarayna xildhibaanada weeye. Jaaniskaasi hore weyn oga dayacmay haddayna gobolka Togdheer, hore waxaa loo sheegay in 40 kun oo kaadhin ku dhowey ay inaga noqotay. Maanta laakiin waxaan leenahay oo in 2022 joogno hal kaadhiyuu inaga noqon. Dadweynaha inay qayb ka qaataan nabadgelyada oy gacan lagu siiyaan, waayo kaadharku iyo hawshaa la wadaa waa hawl qaran. Waa halkii masayrkeenna maaragtay aan filayno inaan guul ka gaadhno. Waxaan leeyahay in dadweynaha Burco ka codsanayaa inay ciida kaa gacan siiyaan. Gobolkan Togdheer 209 goobood ee ka tirsan Daad Madheedh iyo Buuhoole iyo Togdheer maanta waxa u bilaabatay kaadh qaadashadii. Juhdi badan baa ay geliyeen asxaabta qaranku, musharaxiintu, in dadka la keeno markii hore wixii aan kaadh qaadan. Maanta imika waxaanu soo maray goobihii magaalada dhexdeeda, waxaan u maleynayay goobtan iyo goob kale wax badani ka muuqda jirtay. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolkan Togdheer dhammaan inay u diyaar garoobaan kaadh qaadashada. Komishinka qaranku waa aragtay dadaalku ku bixiyay muddada kooban inay kaadhkiina ku soo sameeyeen, dibna inoogu soo celiyeen. Waxaan leeyahay aan ka faa'iideysano. Waxaa dhici doonta marka imika saddex casho dhammaato, nin 50 kilomitir ka iman iyo 50 kilomitir dul joogay inuu Burco usoo doonto kaarkiisi, waa kugu dhibaato. Waxa weyaan lafta qarannimadaadaani wax u dhibaysaa, waxa u dhibaysaa qofkad gacantaada ku dooran lahayd, waxay wax u dhibaysaa mataqaanaa baarlamaanka dooran lahayd, waxay wax u dhibaysaa deegaanka dooran lahayd, waxay wax u dhibaysaa tirakoobtii laga doonayo gobolkan Togdheer oo aad ka baxday. Marka waxaan leeyahay dadweynaha gobolkan Togdheer barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Axmed Salebaan Carab Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco. Hadal.
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.